بسم الله الرحمن الرحيم كل تو انا وناغسان داود يلا هلكان وا اس ام اس سومالي تي في حرنتيسو دخه مقدشو كوسو دوودا قودمدا اوغو دوور كخولن برامج كينا وحانا قيب كان قدونا رئيس الوزراء حكومه الصوماليه حمسي عبد البري وفتي بلارن هو غامينيو او غاري دغمدا ادي بال اي غوبلكه شبيلها دخه هلكاس اي كسودان كولمو البابد خريين كواس اي ليهن تريا عيدنكا خوغا دلكا ابراهيم شيخ محيدين يا رئيس الوزراء حمسي عبد البري كاس اي كغان سريان اريمه لخري عيدمدا gaar ahaan sababii ka dambeeyay ciidamada ay soo faarujiyeen furimaha dagaalka bariga gobolka Galgaduud shirhaatan ka soconaya Adeebal ayaan daawadeen soo gubi doonaa soo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamuud Jaamacna wixii gaareen deegaanada furimaha dagaalka gaar ahaan duuleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo dhawaan ay la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya ku waa deegaanka waxaan igu doonaa warar kugu dambeeyay lixdhila socdaalka ra'iisul wasaaraha iyo soo kale madaxweynaha Galmudug ay ku kala gaareen Ceelbuur iyo soo kale Adeebal ee gobolada Shabeelaha dhexe Galgaduud ka tirsan iyo warar kugu dambeeyay guud ahaan howlgalada socdaalka wadana soo gudbi doona waxaaba kala soo gudbi doona waxa qayb ka noqon doona qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimadda dalka gaar ahaan odayaal ayaa qeylan ka muujiyay dhul ay sheegeen in ay si gaar ah u boobayso wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya isla markaana eedeen u jeediyayba wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya baaqan u diray dawladda Soomaaliya hadaba waxyaabaha ay ka cabanayaan ayaan barnaamijkeena ku soo gudbi doonaa inta aan ku gudbi jirno soo kale waxaan soo gudbi doonaa adduna daawad doontaan hadii Allaah u dalaydmana afgambi ka dhacay gudaha dalka Gabon ee ciidamada militaryga oo dhamaan xiray xuduudaha dalkaasi kadib muran ka dhashay doorashadii dalkaasi oo ciidamada ay sheegeen in ay ku qanci waayeen sidaana afgami military ee dalkaas ugu sameeyay soo waxaan eegi doonaa qasaare ka dhashay duqeyn diyaar daroon si ka geysan saldhig ciidamada raashkay ku leeyeen xadka waa xuduuda oo dalka raashku la leeyahay Ukraine iyo soo kale Estonia ayaan daawadeel barnaamijkan ku soo gudbi doonaa qodobada iyo kuwa kale ayaa isku daawad doonta wana 4 taariikhna ku aasaysan tahay 3 bisha 8 Agoosto sanadku 2023 haatan u diyaar garoob qodobada oo raacad ku daawateen faafayntooda dhameystiran aan ku bilaabay gobolka Shabeelaha dhexe gaar ahaan degmada Adeebal waxa dhawaan gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo FD Balaaran oo hoggaaminaya halkaas ay kulamo kala duwan ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada saraakiisha ciidamada xoogga dalkiisa oo kale odayaasha beelaha ama odayaasha dhaqanka halkaas degan ujeedka ra'iisul wasaaraha iyo FD-giisa halka uu gaarinayo waxay tahay soo indhaynta xaaladda degmada iyo soo kale deegaanada kale ku xeeran degmada Adeebal ee dhawaan la gala wareega la shabaab waxaana soo kale halkaas ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha saraakiil warka cayo taliya ciidanka xoogga dalka Ibrahim Sheikh Muxiddin iyo soo kale taliya ciidanka dhulka Axmed Aadan isla markaana ay kuwaas halka ay gaareen ba waa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu gaareen sidii loo soo indhaynay lahaa taliska ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Adeebal ee gobolka Shabeelaha dhexe halkaas oo laga haga howlgalada kala duwan ee dalka ka socda waxa soo dhaweynta kadib kulan gaar ah halkaas saacan kulaba ra'iisul wasaaraha wafdigiisa iyo soo kale taliya ciidanka dhulka iyo soo kale kan xoogga in saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwaas oo ka arisanaya xaalad ugu dambeysa howlgalada dalka soconaya iyo si loo sii dardargeli lahaa howlgalada soo kale ra'iisul wasaaraha ayuu xoo taliya ciidanka xoogga dalka uu ka dhageysanayaa cabasho la xiriirta taliyaha cabasho uu ka muujiyey wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Cabdul Qaadir Maxamuud Jaamac ee ku aadan in ciidamadu ay soo faarujeen furimaha dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud kadib khilaafka wasiirka soo kale taliya ciidanka xoogga dalka waxaana taliya ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheikh Muxiddin oo ku adkaysay in marnaba uu sala shaqeyn karin wasiirka gaashaaniga ee haatan Cabdul Qaadir Maxamuud Jaamac kaas oo sheegay inuu farangeli ku hayo hawlaha la xiriira howlgalada dalka iyo ciidamada dhexda kulankan waa mid albaabada u xiran yahay isla markaana dhinacyadu ay leeyihiin ayaa waxaa laga hadlayaa cabashada taliyaha oo qabay soo kale gudaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sababii ka dambeeyay in ciidamada dawladda Soomaaliya soo faarujiyaan furimaha dagaalka bariga gobolka Galgaduud oo dhawaan la gala wareega Al-Shabaab waxaana ra'iisaraha uu sheegay marnaba in aan la aqbali karin oo dawladda ay ka go'antay in guud ahaan gobolada dalka laga saaro Al-Shabaab howlgal kale la sii dardargeliyo isla markaana ra'iisaraha soo kale uu sheegay in lala xisaabtami doono shakhsiyaadka lagu tuhmayo ama lagu eediyay in arrintaasi ay fashilay howlgalka isla markaana ciidamada ay dhabar jabin ay ku hayaan waxaan la filayaa in kulankan markuu albaabada u xiran soo dhamaaday kadib ay soo kale ay la kulmaan ciidamada dawladda Soomaaliya qaybada kala duwan ee soo faarujiyay furimaha dagaalka kuwaasoo haatan ku sugan
degmada aadi baale gobolka shabeelaha dhexe maadamal kaas u yahay saligu weyn ee haatan laga haga howlgalada dalka ka soconaya waxaana raisaraha la filayaa in qodobad dhinacyo badan taabanayso ciidamo u jeediyo markuu kulankaani ambashirka halbaabi u xirin soo dhamaado kuwaas oo ku qanci doona inay dib ugu laabtaan furimaha bariga gobolka galgaduud ay dhawaan ay ka soo baxeen sabab la xiriira cilaaqaadka wasiirka isoo kale taliya ciidanka xoogga dalka oo aad u xumaada ama meesha ugu xumaad gaaray soo gal raisaraha ayaa la filayaa in inta wixii ka dambeeya uu go'aan ka qaato dhankan soo kale khilaafka taliya ciidanka xoogga dalka wasiirka gaashaandhiga waxaana sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud qudhiisa uu la hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka islamarkaana uu ku qanciyey in ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka wax walbo tabasho ay qabaan ciidamadu laga xali doono oo tilaabo laga qaadi doono shaqsiyaadka arrimahaasi lagu tumayo islamarkaana ciidamadu ay soo eediyeen waxaana sidoo kale madaxweynuhu oo saraakiisha midmid dhanka qadadka taleefanada kala hadlay uu ku qanciyey inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka ee bariga gobolka galgaduud tilaabana laga qaadi doono shaqsiyaadka dhabarjabinta ku haya howlgalka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada xoogga dalka waxaana shirkani albaabada xoriyiin haatan ka soconaya aad yabaal oo muddo saacado ah ilaa iyo hadda ka soconaya islamarkaana weli oo shirkaas soo gebagabowin la filayaa in saacadaha soo aadan lasoo idleeyo sidaana ra-iisul wasaaruhu uu kulamo kala duwan la qaato amba qodobad u jeediyay dhinacyada ciidamada dowladda soomaaliya ee ku sugan degmada aad yabaal si ugu laabtaan furimaha dagaalka waa socdaalkii labaad ee ra-iisul wasaare xamse cabdibare uu ku gaaray degmada aad yabaal tani markii lagala wareegay dagaalamayaasha al-shabaab waxaana ku welinayay safarkiisa qaar ka mid a guliyihiisa wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha amniga mas-uuliyiin ka tirsan kuwaas u kuurgelaya xaaladda ciidamada ee ku sugan degmada aad yabaal iyo sidoo kale cabashada ay qabaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dhowaan soo faarijiyay furimaha dagaalka bariga gobolka galgaduud sidoo kale deegaan ka tirsan gobolka galgaduud waxaa gaaray wafdi hogaaminayo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor islamarkaana uu wehlinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ee maalmahan eedaha badan ay dul hoganayaan madaxweynaha iyo wasiirka waxay gaareen deegaano duulaadka ka ah degmada ceelbuur ee bariga gobolka galgaduud islamarkaana dhowaan lagala wareegay al-shabaab oo ujeedka halka ay u gaareen qoorqoor iyo sidoo kale cabdiqaadir maxamed jaamac oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya inay tahay sii ciidamada u dhiiro geli lahaayeen islamarkaana loo sii dardar geli lahaa howlgallada kala duwan ee dalka ka soconaya waxaana sawiro laga soo qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka oo khudbado u jeedinaya amba la hadlaya ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ee ku sugan duulaadka degmada ceelbuur ee bariga gobolka galgaduud kuwaas uu sheegayba in galmudug dhowaan laga saari doono guud ahaan al-shabaab deegaana ay haatan ay kaga sugan yihiin waxaana sidoo kale ay ka dhageysteen warbixino la xiriira saraakiisha hogaaminaysa ciidamada halkay wax marayaan iyo sidoo kale qorshaheeda xiga sidoo kale waxaa la filayaa in socdaalka haatan ay ku joogaan deegaanada dowladka degmada ceelbuur ay iyagu ku gaaraan degmada qadiimiga ah ee dhowaanna soo gashay gacanta dowladda soomaaliya ee ceelbuur si halkaas inay kula kulmaan saraakiisha kala duwan ee halkaa ku sugan ee xaqiijinaya amniga degmada sidoo kale wararku waxay sheegayaan in durba ay bilowdeen ololaha xoogan kuwaasoo la doonayo in lagula wareego deegaano iyo degmooyin kale oo dhaca gobolka galgaduud islamarkaana ay ciidamada dowladda ay ku sii wajahayeen haatan dowladka ay ka joogaan waa si la soo warinayay degmada galhariir ee gobolka galgaduud sidoo kale waa socdaalkii ugu horreeyey wasiirka gaashaandhigga iyo qoorqoor ay ku gaarayaan duulaadka degmada qadiimiga ceelbuur tani markii degmadaasi lagala wareegay al-shabaab iyo sidoo kale markii soo baxday eeda loo jeediyay wasiirka gaashaandhigga ee ku aadan inuu isugu dhabarjabinayo howlgallada dalka ka socona islamarkaana sidoo kale lagu eedeeyey in ciidamadii kasoo baxay furimaha bariga gobolka galgaduud ee isagu sabab u ahaa sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka galgaduud gaar ahaan degmada ceedheer sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya in al-shabaab ay dib ugu laabteen degmadaas islamarkaana iyagoo halkaas ku sugan sawiro kala duwan ay ka soo qaadeen xilli ay ku sugnaayeen gudaha taalada ee degmada ceeleer ee gobolka galgaduud taas oo muuqato in islamarkaana ay ku sheegayaan inay mar kale la wareegeen gacankooynta degmada ceeleer ee bariga gobolka galgaduud kadib markii ciidamo halka ay isaga soo baxeen balse waxaa socda abaabulka ugu dambeeyey dib loogu laabanayo ciidamada waxaa la filayaa amba laga yaabaa xitaa in saacadaha soo aadan ciidamadu ay dib la wareegaan gacankooynta degmooyinka galcad ceeleer deegaanada kale mise guwaah budbud wabxo iyo sidoo kale cuusweyne iyo deegaano kaleo dhammaato ka tirsan gobolka galgaduud kana mid a deegaanada dhowaan ay ciidamada dowladda soomaaliya ay soo faarujiyeen wegadaawadayaal inta hadda kaka tilaabna wararka la xiriira howlgallada iyo socdaalada qoorqoor iyo sidoo kale xamse markaan muqdishoan ku soo laabanayna qaar ka mid a odayaasha dhaqanka amba odayaal ku dhaqan muqdisho ayaa cabasho waxay u gudbiyeen dowladda soomaaliya kaasoo la xiriira inay sheegeen dhul boob lagu hayo dhul ay leeyihiin oo ku yaala aagga kilomitr four
ama gaarada muqdisho odayaashaani oo go'do shir jiraa uu qabtay warbaahinta gudaha caasimada ayaa waxii eedan u jeediyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Jibriil kaas ku eedeen in isagu si sharci darro ah si awood ah oo dhulkaas u boobay wuxuu sheegay ay sidoo kale ku eedeen in dhulkaas isagu uu sheegay in la wasaaradda ganacsiga balse ay sheegeen in aysan wasaaraddu lahayn oo shakhsiyaad gaar ah ilaa 4 qof gaar ah ee shirkaas ama ay dhulkaas ay iyagu ku mideysay in ay leeyihiin samarkaana sheegeen in ay ugu difaacayaan marnaba aysan aqbali doonin dokumenti cadeyn u ah xilliga dhulkaas ay milkiyad ay la wareegeen isoo kale dhulkaas wuxuu yahayna ay isoo kale ay soo banigeen waxaana ay sheegeen in dhulka uu yahay warshadii hore ee kabaha ee habka Soomaaliya ee ku taala aaga Hargaaya Saamaha ee kilometer 4 oo kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta waxaan leenahay marka koobaad kuwa lagu qalday oo arintaas sida dadban loo soo geliyay inay qaladkaas ka laabtaan oo aysan ku kadsoobin maadaama dhulkan uu yahay dhul 74 la bixiyay oo dhul shacab ah oo dad la yaqaano oo magacyadooda iyo taariikhdooda laga soo sheekeeyay ay leeyihiin waxaan rabnaa ninkii lagu qaldabay cidii ku qaldantay inay gadaal uga laabato cidii u bareertay oo u bareertay inay qalinka dawladda ama awoodda dawladda wax ku dhacaan dawladnimada wax lagu wada leeyahay maahan qof qof dhici kara ma jiro waxaan leenahay waxba ma dhici kartaan suuragalna maaha wax la wada leeyahay oo wasaarad Soomaaliya ay leedahay iyo awood Soomaaliya ay leedahay dad in lagu dhibaateeyo ama lagu dhaco wax suuragal ma ay ahan waxaan leenahay saddexda qaybood oo midna ay tahay wasaaradda ganacsiga mas-uuliyiinteeda midna ay tahay maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka Banaadir waxaan leenahay arintaas qoraalkiina baan hor yaala dadkii yimid oo cabanahay waxyaalaha kala kulmeen baan ognahay waxaan ognahay dadkii deganaa sida loo culaysiyay oo loogu dhibaateeyay in dhulkaas si booba loo qaato mana suuragalayso waxaan leenahay ilaa meesha ugu sareysa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ilaa qaybta ugu hooseysa mas-uuliyaddu qof walba intii uu hayo Soomaaliba ku matalay asagu iskama leh waxaan rabnaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in looga tanaasulo dadkaasuna ay waxooda xor u noqdaan dokumentiga cadeyntiisina waxaan rabnaa inaan soo dayno asagoo taariikhaysan iyo sida loo leeyahay waxaan rabnaa warkayagu halkaas u yaalaa waa ka digaynaa cabashana way ku jirtaa oo dad shacab ah waxaanahay dawladda ayuu ay lahaayeen culays uga yimid raba inay ummada la wadaagaan waana uga digaynaa haddii mar hadii wax sharci uu shaqeyn waayo waxa weeye meesha waxa ka baxay wax dadka ka dhaxeeya oo dawladnimada oo dadku ay rabaan maanta dadka ku boobaan meesha way ka baxaysaa nin walba wixiisa inuu ku mintido oo asagu nasabadiisa iyo hantiisa difaaca ay maan doonta الله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين لما كسوق قال يا شركة جرائد ما أنت وإن سلامها يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وضي يا شر لقن كا وغيبها كل الدون كصعدة أي بهذا صحافة هي مرتشرف كأنتبه وحويان مانتي فدغان وحو خسيا وان اسكو نيبد او شركان جرايد كوسابسن يحي دول سي خلدن وزارد غناصيغو اي كو خلدنتي او دد شعبي ليهين او ملكيتيسو اين كغا موقتو هلكان او ام بدن ارينتان لوغو ورغليي جهوينكا اي كاتيميد او خسيسو سيدا وزارد غناصيغا iyo taliska booliska gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka dhulkan wasaaradda ganacsigu waxay qortay warqadan halkan ka muuqata oo ay ku sheeganeyso dhulkan in wasaaradda ganacsigu leedahay hase yeeshee wasaaradda ganacsigu dhulkan ma laha dhulkan milkiyadiisu waxa weeyaan waa dhul company private ah oo dad shacab ah ay leeyihiin oo Soomaalida inteeda badan u taqaano muddo dheerna ay ku soo shaqeynayeen oo warshadii kabaha oo la wada yaqaano number 4 ku taalay oo iska leeyihiin milkiyadeeda 4 nin oo halkan ku xusan sida ay ku soo gashana ay tahay dhulkan inuu markii hore dabaanyaal uu ahaa oo bulletinkan uu ku soo baxay bulletinkan buu ku soo baxay dhamaan yaale waa 74 waxa ku saxiixan xogayihii wasaaradda hawlaha guud ee waqtigaas maxamed sheekh usmaan baa ku saxiixan oo dadka lana wada yaqaaniin ka bacad ninkaas ayuu ku soo baxday maxamed jaamaca maxamed jaamaca waxa ka gatay shirkadan kambanigaana ka gatay
كمبنيغان وحو كوبن يهي محمود حرسي علمي محمود عصير او محمود حرسي علمي وحو وي وانينها برغيدره او سعده ويه محمود عصيرنا وحو وي نين ابغاله او عيسلا ويه عثمان سعيد صالح او اهنتو نيه يا ابو مويه بشاره او اصلا نينتو نيه او دل لي قانو غلصتها او سوماليدو اي ودا تقانه ايا كدحايسا شركه داني warshadaasi sidaas ay ku furnayd sidaas baa ummadu u wada taqaana waxa dhacday waxay ku dhagantay oo ka sii jeedaa warshada harkaha iyo saamaha ayay ka sii jeedaa oo ay isku hayaa xaruntaas ayay ka sii jeedaa wasiirku warqad buu soo qoray waqtigaas uu ku leeyahay waxa iskala dhulkaas wasaaradda ha laga baxo hase yeeshay dad badan iyo akhbaaro badan baa u tagay wasiirka wasiirku wuu ku indha adeegay wuuna ku dhagan yahay arintaas wali way ka dhaadhici laadahay dhulkaasina milkiyadiisu sida aan hore idinku sheegnay waa dhul la wada garanayo oo dukumeentkiisu halkan yaalo oo Google-ka uu ku jiro oo damaan yaala ah oo aan shaki ku jirin oo dadka lahaa magacyadooda halkan ay ku qoran yihiin beelaha ay ka soo kala jeedaan hadda aan idin sheegnay arintaas waxaan u aragnaa wasiirku ku indha adeegayo fulintana ay ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir taliska gobolka Banaadir na oo arintii u soo istaagay inuu fuliyo oo lagu dhibaateeyay dadkii ganacsatada ahaa oo laga kireystay oo ay ka kireysteen milkiilayaashan qaar ka mid ay ka kireeyeen oo kirada ugu jiray lagu dhibaateeyay oo lagu xiray oo lagu handaday oo lagu jirdilay oo ay maartay dhibaato badan loo geystay hantidaas private-kaana la joojiyay oo aad iyo aad maartay la wada og yahay waxaan rabnaa maanta halkan albaaq uga direyna ogeysiineyna dawladda madaxda dawladda federaalka ah qaybaha kala duwan madaxweynuhu uu ka bilowdo ra'iisul wasaaraha golaha shacabka taliska guud ee booliska Soomaaliyeed wasiirka garsoorka oo ay qusayso maxkamaddu wasiir kan lafsadiisa oo hoostaga ra'iisul wasaaraha hoostaga waxaan ognahay khaladaad fara badan inuu hadda dhacay maalmahan soo dhacay meediyaha dadku waxa weeye waxba kuma qarsoona meediyaha ummada Soomaaliyeed waa wada daawanaysa dadku waxa weeyaan mas'uuliyadda guud qofka ku ciyaara ama meel ka dhac ku sameeya dadka waa u rikoor gareysan yahay hataa wasiirkan laftiisa hataa meediyaha la soo saaray maanta anagu waxaan abuurayna ma ahan waxaan qarinayna dadka Soomaaliyeed ka qarsoona ma ahan isagoo ku hadlayo oo guddiga la xisaabtanka baarlamaanka khuseeya arintiisa mar ay la fadhiyeen kule anigu dadkayga shakhsi ahaan ayaan u qori lahaa sidii wasaaraddu inay tahay wasaarad qabiil ay tahay waxaan sheegaynaa xadgudub bay arintaas tahay dadka Soomaaliyeed dhigeedana waa ku dhacday wayna u qorantahay dadka Soomaaliyeed way ku xisaabtamayaan waxaa la sugahayay in madaxda sare ee ra'iisul wasaaruhu uu kow ka yahay in arintaas laba ay ka qaadaan meel ka dhaca ee ku ah dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan wasaarad u dhaxaysa in qof yiraahdo arintaas waa ku takrifo lahaya arintan qayb bay ka tahay waxay cadeynaysaa xadgudubyada noocaas xadgudub kamid ah waaye in maaratay la ogeysi intaan oo dukumeento hortiisa taala in uu qaadan waayo dad badan loo diray oo mas'uuliyiina oo ay ogeysiyeen hadda waxaan leenahay arinta noocaas waa inuu ka waantooma wasiir Jibriil waa inuu ka waato wasiirka ganacsiga arintaas waa inaad ka waantoota waa taliska booliska oo fulinaya arintaasina waa inuu ogaadaa arintaas qeyr sharci inay tahay oo sharciyadii rasmiga ah halkaas qof alla qofkii raba aba booliska ama garsoor ay ugu iman karaan ama ay dalban karaan abukaatayaal baa loo qabtay arintan maaragtay ay qusaysaa wariil maadeerayaalo Soomaali baana ummad baana madaxdeenii baa tihiin haddaa boolis tihiin iyo haddaa wasiir tihiin iyo haddaa wasiir ku xigeen tihiin kadaaya gardarrada iyo boobka dad mar labaad baan leenahay mar saddexaad baan leenahay kadaaya madaxdeenii baa tihiin hal xishoodo hal xaq dhowro ummada Soomaaliyeed oo aad madaxda u tihiin kadaaya boobka iyo dhaca anaga wadayaashii baan nahay dadkii qaraabada ahaa baan nahay ehelkii baan nahay baashaasi hadday sii xumaato way faafaysaa hadday wanaagsan tahayna dowlad baad noo tihiin dowladnimada lagu kala adag yahay sharciga lagu kala adag yahay ilmaaday rayaalo dhowra oo waxaan leenahay wasiir Jibriil niyar baa tahay wasiir ah wasiir baad noo wada tahay
حقا إلى علي دلبوب كيسكت ده بار وكاف عفنتي وح لقولي ياهي أما الدولة دي كلها هذا هاي أما أي كلها يا شعب كلا كلها يا ده هاي سكان ورقد اللي هو كلا قتا واتن فافنتي واتن حلقو صوب هاي واتن دكي لها واكن كوي قتا واكن محمد حرزي علمي وانن ساعد رالي هذا محمد عسيرنا وانن وعيس لها وانن ليش شاقي أنا كان واكو علنينا وزير كان دقاه سينفعان وغشوين هل لقو وحكم بغلي دكت اللواد وانو فرا سينفعان ودقستا عثمان سعيد شالة وانن تنئه ربراوة أبو مونية بشارو وانن تنئه وانن ديقل وانن ديقل مريفلا وزير وعن كلنا هاي ماشي وحكو جوك ده 4.5 ديقل ايام مثلسة ديقل مريفلا حقاك كواسين وحيحين وضياشا لغن كاس لمركا عناها ايدين اوكيدين ايه وسيركا وسارد قرأسيقا يورشيدا حكومة ده صبع عليه شاقين اند البوب وكوها ايوكواسو كيالا أجه كيلومتر فور إسلامي كان عاور شدي هراء كباه يهبك الصوماليات أو يشجعين إن الشخصيات إلى هايين بس وسيرك أو يشجعين إن وسارة جناس إلا تاسي بين أبوري كت المعبين وإحنا باقو درام دحين الصومالي حس الشيخ محمود يسوي كل جودهان إذا مدح دولة الصومالية دولة وين كعدن إرادة تاسي حل كجاران وركان حن إجينا رمها عالم كامر كان إجينا أفجن بيا كده على جودة هذا الكاسي جابون كو سراكيل سرسرا يا وحي شيغين ان افغانبي كل وريغين دلكاسي غابون اسلامد كان سو كر اي لالين دورشده نتيجه كسو بخت مركي 3 لو دورتي مدوخينها علي عمر بونغو او سو مركي 3 تلا دلكاسي لو دورتي اسلامد كان اي شيغين ان اي لالين غبي هان بنتيجه دورشاسي اسلامد كان هاتن اي افغانبي كل وريغين تلا دلكاسي سو كل كوخدان سراكيش ميلتريغا ayaa waxa ay sheegeen in la xiriir dhamaan xuduudaha dalkaasi wax ka baxaya iyo wax soo galaya toona ay jirin waxaana arintan ay timi kadib markay saaka xil hore ay soo baxday natiijada doorashadii ka dhacday dalkaas la markaana markii saddexaad oo ku guuleysay madaxweynaha dalkaasi Cali Umar Bongo balse daqiiqad kadib ama wax yar kadib waxa dalkaas ka dhacday Afganbi oo ay ciidamada militaryga ay kula wareegeen وحان سوكله هاتن حالة دقدق اح وحالة دقدق اح دلكاسي غابون شرقية لنا ياه غيبها كلا دوان دلك عالمك غران ارقبالاتك ايقد مسؤولين ام بقايب ايكيهين اسلامر كان حلو قهيلا يو افقنبيا كدع يقوداها دلكاسي غابون ايه سيدا حكتين لقي يلي دوان وحان كوحي سراكيش ملتيرقا او يقول لها اللي تلفشي كه غابون 24 تيفي اي شاقين ان اي سبو حدا هاتن الوريقين ضمان لحري حدودات ذلك أصول اللي هي ذلك عالم كأي صنجر وحبي حكرة أي وحسو قلي كرة ذلك أصول إلا يا أمر دنبه سي سراكيش أنا يكشي جين تلفيشي كاتواني فور قابون اللي هي إسلامة كان لنك أرمها الدولة دي عيدة مدى قودهان بقابل سن وحانا مدوحينا هاتن دورشدة ساكا وقت ركوكو ليسا على عمر بونغو او اسوغو مدين كلا صورة في انبلابو كن سقالك إلا حد تلاو ذلك أصول كدي مركي كلا وريقيا بيه عمر بانغو او اسوغو إلا ايو سيدي تميدي دي ويحي كده ميه تلاو ذلك أصيح ايو غيريو دانا مدحينا حاطن علي عمر بانغو او لوريقيا بلسه نتيجي دا او صابح دا كدي بوحادا غدا كدي با تلاو ذلك أصيح لوريقيا كوحمل تري واشاقين انقبي اهم با الافقن بيه تلاو ذلك أصيح غابون وحقاك دا وديال قنتي قبل قودي برامشكين انا واسوق هرى انتا ينجعل هاي بالمانتين اكسو كو برامشكين محا عصب اتكد دا وانيسان شاشات تيفي قاسة مسحر دي سالحان مضيشو حانو ما ناقيا محامنور يسوق له مهد امورو ناك فرسمة كامر دا انو تشوغان اقنو حان اي قاسم كرامة برامشكين مضلع عينا انتا ديبكو كل مدون الصاي انبت قليو امانا الله فوقيسيس فرحد مو حدية الدوكي دلال كميدو ويورو يوكي كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي ده وول ريميت وحاي فريكا لكتير دامان لعقها لو قدر بريمير ولا أيضو كو غاريسة إنكير شان دقيقة كفاية يسفر صدان ولعقها قدر إهر كاي إيدتكات جعش هاي بريمير ولا